kusoo dhow maali maali Academy. Hadii aad ka soo gasho channel-ka, fadlan subscribe, notification-ka furo, sida ku soo gasho channel-ka guriyada, isla markaa soo dhigo. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Our lesson is about today lesson 16 in the practice. عشركين ما تحكو سابسي lesson 16 وعشركة لحية طبنا. In the practice وبراكتيس كمركة وضع وصمعيني. لسو عشركة وضع ميسرن هادابا. waxa wada qaadanaya casharka maanta boy iyo girl will iyo gabadh baa wada qaadanaya boy marka wiilkii baa hadlay wuxuu I'm very cheerful to practice with you I'm very cheerful aad ayaan ugu faraxsanahay to practice with you inaan kula sheekaysto I'm very cheerful aad ayaan ugu faraxsanahay to practice with you inaan kula sheekaysto girl inantii baa hadlaysa what is waa maxay the aim you are always ujeedada aad markaste talking about girls aad uga hadasho dumarka ama aad ula hadasho dumarka ama hablaha what is the aim you are always talking about girls waa maxay sababta aad ama ujeedada aad hablaha markaas ula hadasho are you a man ishma waxaa tahay nin aw naag mise waxaa dumar baa tahay isku dhex jir qofka wax leedahay nin aw naag uma oran karna af soomaali ahaan are you a man ishma waxaa tahay nin aw naag boy I'm very cheerful to practice with you I'm very cheerful waxaan ku faraxsanahay to practice with you inaan kula sheekaysto gaal inaan baa hadlaysa what is the aim waxa ujeedada you are always badanaa talking about ula hadasho ama uga hadasho about uga hadasho gaalis are you a man ishma waxaa tahay isku dhex jir ama waxaa tahay nin aw naag wiilkii ayaa hadlay wuxuu yidhi what the short sighted girl please don't talk to me like a rule what the short sighted girl waa maxay inta aqal iyo gaabna please don't talk to me fadlan haygula hadan aniga like a rude jeeda qof bila akhlaaq please fadlan don't talk to me haygula hadan like a rude jeeda qof bila akhlaaq gaal inantiba hadashay you are nothing waxa tahay waxba you are nothing waxa tahay waxba yahay ba tahay ama waxba ma tiid weeyaan boy wiilkii ba hadlay stop being impolite joji bila akhlaaqnimada ama aad waxaan aad sameynaysaa ficiladan bil akhlaaqnimada beauty silent musnida waa dahab aftaboolan waa dahab stop being impolite joji akhlaaq xumadaad wado beauty is silent aftaboolan waa dahab beauty is silent aftaboolan waa dahab